بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يا الامر وين سرت اوغو دنبيساي جنرال شيغو جنرال شيغو مانتي وخا لا غويي ان لا ديلو markay hore laba ayay ku murmayeen hadda filada lagu gooyay filada Soomaaliya markay hore waxaa lagu muransana sheegow 15 sano oo xariga miyaan gelinaa maadaama aan ku fashilnay mise shabaab aan u dhiibnaa oo waan dilnaa hadda waxay gooyeen filada Soomaaliya kulanka albaabada u xiran sheegow in la dilo hadda la gooyay yaani 15 sano xariga waa laga baxay haddu tol leeyahay maanta waan u sheegaa aniga filada waan ku dhex jirnaa aad ii aad baan uga soo warrami karnaa taakana warka idin ka siinayna general sheego haddu dad leeyahay maanta waxa la gooyay habar gidir ay gooysay iyadoo wata calanka Soomaaliya ninka beesha jirir weyne in la dilo qaabkee loo dilaya markii hore qaraxya in lagu dilaa la rabay way noqon wayday shabaab gacanta in loo galiyo la rabay way noqon wayday haddana in mahad taliye shub in markaysay macnihi dusha laga saaray la rabay waa tan aan fashilnay oo ay ka soo saareen shala moorto oo biyamunda ay geeyeen meesha odayaasha sarsare ee shabaab ay dirreen uu ku xiray yahay ay ku xiray yihiin hadda marka waxay gooyeen inay cirbad ku dilaan qodobka isaga ah ayaan u soo galay wax kale ma soo gelin alla dilay ayaa dhinta qof aan ilaahay dilin ma dhimanayo qof walbana waqtigiisa kama hormarayo laakiin man barbosis an allah disposes bani aadamku waxbay qorsheeyaan makriyay dhigaan laakiin ilaahay isagana meeshi atiisi meel bay taalaa midda bani aadamkana ma fulaysee midda ilaahay baa meel mar ah allah is the best planner of the planners inta wax qorsheysa midka ugu qorshaha fiican waa rabbul arshul cadiim naftana isaga abuuray isaga gooya ama marxaladda qatarta asheego uu ku sugan yahay hadda waxa weeye kulankii dhuusama reeb kadib go'aanka waxa weeye hadda maanta la gooyay sheegow in la isdhaafiyo qalinka lagu wada duugay ilaahay uu badbaadin karaa uuna joojin karaa sheegow in la dilo ogaada tolkiisow tolka sheegow uu ka dhashow berri ka saa dambe sheegow hadduu dhintay xabsiguu ku dhintay ee digli mirifleed dilay kuwa siyaasiyiinta jareer weyne ah way dhihi doonaan laga yaabo laakiin jareer weynow ogaada habar gidir baa dishay hawiyaa dilay walaalkiina go'aankana hadduu dhacay calanka buluugga qaranimada Soomaaliya iyadoo la huwan yahay maxkamadna aan la saarin baa la dilay go'aankaasay qaateen sheegow hadda iyaga xaggooda geeri waay uu geeriyooday already way dileen awal waxay rabeen inay maxkamad beenbeen ay soo saaraan waa tay lahayn shuute markaas kadib squad lagu toogto dadka la tuso oo la yiraahdo dambigaasoo galay isbaaruhu dhiganayay shabaabu la shaqaynayay tii way fashilantay adduunkay kasoo fashilantay gudahay ka fashilantay hadda xanuunaha ku dhacay uu jiran yahay cirbad inay ku dilaan bay doonayaan cirbada dilkeedana way fududahay Soomaaliya dhaawacyadii askarta soo dagaalantay shabaab la dirirtayba in badan baa la dhamaystiray xitaa kuwii kuliyadda jaalisiyaad waad ogtihiin marka hadhow soomaaliyay markaati jareer weynow macnihii digli mirifland na dilay hana dhihina walaalyaal kan idiin sheegayaa nahay sheegow hadda filada Soomaaliya kulanka albaabada u xiraya waxaa lagu gooyay xarigii way ka noqdeen ninkan waxay dhaheen hadda waxay soo bilaabeen xanuuna ku dhacay markano uu jiran yahay in ay dilaan bay gooyeen hadda mala joogayay dhir waa inaan isdhaafinaa marka hadduu tol leeyahay tolka jareer weyne sheegow uu ka dhashay ama iga rumaysta ama icaaya sidaad ii cayn jirteen marka aan xaqiiqada sheego markii sheegow la soo adeegsanayay isagoonan la ogeyn oo loo soo diri rabay shabeellada hoose inuuna baabiciyo oo aan sheegaynay sidaad noo caynaydeen qaarkiinna waxa weeye waana taageersanaydeen dulmi ma ogolayn laakiin kuwa dulmiga ogolaa jareer weynow haddaan kuu sheegaa ayaa mar kale aniga mar walba dulmigaan diidaa walaalkiinii dulmi baa lagu dilayaa sidowna dil baa ku xukuman yahay kanna hadda xarigii waa laga baxay laba option oo u dhexeeyey 15 sano xarig ah ama dil dilkii ay isku raaceen hadda qaabka loo dilayana wixii la soo warwareejiyo cirbad bay noqotay walaalayaal intaas haddaan idiin sheegay
محاك لا تود إيجاد دوني سان ميان دنبي إذن كالي أو كالي أو ديريا ما وحد اللي ذهين معني دمشاد أصادا صادا معني أصادا لسي جنرال كينا ما اللي ذهين ما يعني قفنا ومدلو دادك إني بدبادان عن ربا خيانة دان شيغا معني مكري قال لدي قيبان إذن شيغا صومالي وان أدقا إنت معني ويقويسيي شيغو إن لدلو أيا حد قالنك أي كدوغين نمانك بلا صومالي يفرديا وهبر قدير تم مجرا أي وحيسو جريرو أغو دارودو أغو ديغلي مريفلو أغو ديري أغو دنوداغو أغو هويها نظيفكو أغو دردارن كان وحاوي عمل كان إلهي درتي سوقبو محايا لميكادو عمل فليسادر أدي إيبو أركيا صحيدنا بطسو سفر كو ديري هاي حمول كان إسكيري كابد لفولي دوناميت أدقويان لمانتين إلى هاي هاي نون حريستو صف كدير إجريدا كجرنا لكن سيدان أوكلا إن لو قلنا تاسلع يدل مواي مقال كان مقال حيك كور تردارا كان مركل وحوي ولا لي اللي بنا دوني أقربا هنا لو دعى جنرال شيغو يدتك الظلمان إكلا بلنت أنا وحوي إن أنكو كلنا حاوت كي النبي محمد عليه الصلاة والسلام فردوسك